dawladda hoose ee magaalada Boramo maalmahanba ku hawlanayd dhismaha laba waddo oo muhiim ah oo ka socda magaalada Boramo. Labadani waddo hadda socda ayaa waxay si toos ah u tagaan xaafadda Hayaaba iyo sidoo kale xaafadda Faraxyood. Dhismaha waddooyinka hadda socda waxaa ka warbixiyey injineerka dawladda hoose gacanta ku haya waddooyinkan, Maxamed Sheekh Faarax, isagoona faahfaahin dheeriya ka bixiyey muddada la dhammaystiri doono waddooyinka. Waxaana uu ka dhawaajiyey maanta oo ay bisha tahay February 5, waxaan wadnaa laba mashruuc baan si isbarbar socdo wadnaa, wadada Hayaabo iyo wadada Sheekh Cali Jawhar hay tagaysa Faraxyo. Marka labadan mashruucba waxay ahaayeen mashaariicda noo qorsaysnaa 2019-kii, iyagoo sida ugu dhaqsiimo badan aan u fulin doono xagga gaabkay biday gobollada Fandarka. Waxaa labadan mashruuc ay ku soo gabagaboobi doonaan hadduu la yidhaahdo February, hadduu la yidhaahdo inaan soo gabagabinaan rajeynaynaa. Mashruucani wuxuu ka mid yahay mashaariicda ugu waaweyn ee degmada ka socda hadda. Marka hore, dawladda hoose ee degmada Boramo waxay xalisay 2014-kii wadada Sheekh Cismaan ee u baxda geeda xoolaha marta, taasoo caqabad ku ahayd magaalada oo magaalada qaybteeda kale ka xidhnayd. 2016-kii waxay xalisay wadada Xaasleyda, taasoo dhimasho xitaa ka dhacday daadkii dadku ku qaaday. Hadda waxaan xalinaynaa wadada Hayaabo oo ka go'an xilli roobaadka magaalada inteeda kale. Waxaan rajaynaynaa mashruucan inuu noogu soo dhammaado sida ugu dhaqsiimo badan ee ugu kwalitiga fiican. Hadda waxaa socota kala bixinta ciidda, compaction-kii baa ku xigi doona, kadibna waxaan dhammaystiraynaa inaan gaamkii saarno hadduu la yidhaahdo. Oo ah shirkadda labada mashruuc ee Boramo qaadatay, waxaan ballan qaadanaa insha Allah saa ugu dhaqsaha badan leh inaan ku dhammayn doono labada mashruuc annagoo isku agwadna si talantaaliya oo hadba kii shaqa nooga qabsoomaysa hadday habeen tahay iyo haddayn dhagaar tahayba heer iyo hoo walaag. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka muuqba ayaa telefishanka caalamiga Star TV.